daawadii aan ku soo dhawaaday calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar kombeyl ka furo oo daa wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo soo booqday dadkii maanta qaraxa lagu soo xasuuqay islamarkaasina aada u tiro badan ayaa iminka u hanjabay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo dowladda federaalk soomaaliya iyagoona ku eedeeyey inay lacaga iska aruursadaan islamarkaasina waddo kasta ay xiraan halka shacabkii maalin kasta sidaan loo xasuuqiyo indhaha laguma dhamayn karo ayuu yidhi xasuuqii maanta ka dhacay islamarkaasina dowladda waxaan faraynaa ama ugu hanjabaynaa ugu baaqaynaa inay wax ka qabato amniga xasan sheekh maxamuud oo afka furtay madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada muqdisho oo la dhigay dhaawacyada dadkii maanta ay waxyeelada kasoo gaartay qarixii ka dhacay isgoys control x control afgooy islamarkaasina khasaaro xooggan halkaasi ay ka dhalatay madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada soomaaliyeed waxa ayna sheegeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalka ay badan yihiin islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo waxaa magaalada muqdisho ka soconaya gurmad xoog leh oo loogu gargaarayo dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay saaga scoys erkis control islamarkaasina dadka soomaaliyeed aad ula fajaceen qaraxa xooggiisa si kastaba ha ahaatee in ka badan 100 qof ayaa lasoo warinaya inay halkaas ku dhinteen dadka ugu badan ee khasaaraha soo gaaray waa arday dhiganaysay jaamacadda banaadir waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa iyo sotameeyo oo hal gaari wada saarnaayeen in ka badan 30 arday ayaa halkaas ku nafwaysay sidoo kale waxaa dadka dhintay ku jira injineero u dhasha dalka turkiga iyo ciidamada booliis ah oo goobta ku sugnaa isgoyska uu qaraxa ka dhacay kuwaasi oo ku lahaa xarun canshuuraha lagu qaaday islamarkaasina halkaasi aada u buuxay si kastaba ha ahaatee qaraxa ka dhacay isgoys x control afgooya ayaa la qiyaasayaa inuu lamid noqon karo kii isgoyska soobay marka laga eego xajmiga rasmiga ah ama xajmiga weyn ee qaraxaasi u geystay gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyo aada u weynaay ayaa waxaa lagu dhuftay mar qura gaarigii ay saarnaayeen injineerada ee xabadda ay garaynin halkaasi ayay ka dhalatay khasaaraha rasmiga gaariga injineerada saarnaa ee turkiga ayaa waxa uu agmaraya markaasi ardaydan iyo dad shacab oo feel ku jiray islamarkaasina jagboontiga sugayay si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa ilaa iminka sheeganin dhinaca kale madaxweyne farmaajo waxa uu yidhi argagixisada waxa ay u xasuuqeen shacabka cadowdinimo ay u hayaan horumarka dalka ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa dacsi u diray qoysaskii iyo heladii muwaadiniintii soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay la beegsatay x control afgooye inaa lilah waa inaa ilaahi raajicuun ayuu yidhi maanta waa maalin murugo badan oo muujinaysa ayuu yidhi sida argagixisadu ay batilmaameed ugu dhigteen shacabkeena ayuu yidhi waxaa tiraya la qaybsanaynaa qoysaskii dadkii naga shahiiday waxaa alle ugu baryaynaa uu yidhi inuu bogsiiyo dhaawacyada halka kuwii dhintayna alle u naxariisto madaxweynaha ayaa tilmaamay in goobta ay la beegsadeen argagixisadu qaraxa bahalnimada ahay ay muujinayso uu yidhi ficilada gumaadka ah ee ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed iyo sida ay u banaysteen dhiigga muwaadiniin kasta iyo nuuca ay kala yihiin ayuu yidhi argagixisada waxay saaka beegsatay arday jaamacadeed oo tacliinta u kalaya u kalahay ayuu yidhi hooyooyinka iyo aabayaal u xoogsanayay caruurtooda iyo dad aan waxba galabsanin oo ku mashquulsanaa howlahooda ayuu yidhi cadowga u shaqeeya wuxuu yidhi cadowgan u shaqeeya fulinta hagardaamooyinka argagixisada caalamiga ah weligood hal shay oo horumar ah dalkeena kuma soo kordhin ayuu yidhi jid ma dhisin ayuu yidhi isbitaallo ma hirgelin ayuu yidhi xarumo waxbarasho ma aysan sameyn ayuu yidhi shaqadooda waa burburin iyo xasuuq shacab ayuu yidhi oo keliya si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu leeyahay alla ayaa ugu baryaynaa inay halkaasi ay dhibaatada ka dulqaado dadkii waxyeelada soo gaartay si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa ilaa iminka aanan ka hadlin qaraxii maanta ka dhacay halkaasi oo ay ka cabsadeen inay sheegtaan maadaama halkaasi ay ku dhinteen dad shacabo aada u fara badan halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo guddi 10 qof ka kooban u magacaabay islamarkaasina qaraxii x control ka tacsiyeeyey asigoo sheegay in uu safarkii u aadi lahaa dhuusamo reeb uu baajiyey dhibaatada xooggan ay soo gaartay rayidka ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqaynaya isku dabaridka gurmadka loo sameynayo dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkii argagixisada lahaa ee maanta ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina aada u xoogganaa la sheegay ku dhawaad 100 qof inay ku dhinteen ra-iisul wasaaraha ugu horeyn ka tacsiyeday ehladii dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqaynayaan isku dabaridka gurmadka loo fidinaya dhaawacyada iyo gargaaridda ehladii ay ka baxeen dhallinyaradii iyo shacabkii halkaas ku waxyeeloobay ra-iisul wasaare
خير ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad daryeel dalka dibaddiisa ah. Wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay qayb ka qaataan gurmadka socda iyo dagaalka loogu soo horjeedo argagixisada, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, adigaana dhageysanaya shacabka, haddii aad gudaha joogtid ku deeq ama garab siiyo walaalahada Soomaaliyeed, haddii aad dibadda joogtidna gargaarka qayb ka qaado. Waa arraxan darro, ayaa la yiri. Islamarkaasina qaraxani waxa uu leeyahay qaraxi ugu weynaa ee labaad ee dalka Soomaaliya ka dhaca, maadaama 100 qofood oo rayda halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa soo kordhay islamarkaasina isbitaallo kale ayaa waxa la leeyahay meydad kale ayaa jiifo. Dhinaca kale, dalka Turkiga oo xaqiijiyay inay muwaadiniin ugu dhinteen qaraxi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadiniin Turki ah oo lagu dilay qaraxa qaraxi weynaa ee saaga ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska X control ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho, lagana soo galo. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mehmed Yilmaz, ayaa xaqiijiyay in laba qof oo Turki ah ay ku dhinteen qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay kasoo xigatay warbaahinta Turkiga iyadoo aan magacyadooda la sheegin. Wararka ayaa sheegaya in weerarka loola dan lahaa injineerada Turkiga ah, kuwa oo ku howlanaa dhismaha jidka isku xira magaalada Muqdisho, afgooya markii gaari weyn oo qaraxa sida lagu dhuftay gaari nooca aan xabada karin oo ay wateen, kaasi oo qaraxa ku burburay, waxaana la dhintay ilaaladooda, ayaa la yidhi. Labada muwaadin ee u dhashay Turkiga ayaa waxaa injineera ka tirsanaa shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo qaadatay qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa la yidhi. Qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid xooggan, waxaana ku dhintay ku dhawaad 80 ruux, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka iyo saraakiisha booliiska. Intaba waxaa la leeyahay inta tirakoobka la sheegay waa 80 ruux, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira leh isbitaallo kala gooni ah oo dadka lageeyay halkaasina meydad fara badan ayaa la sheegayaa. Dadka ku badan ee khasaaraha uu soo gaaray waa dad arday ah dhiganaya jaamacadaha Banaadir, waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa iyo 300 ruux. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa ka dhacay isgoyska X control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii ka dhacay isgoyska Soobe, marka loo eego xajmiga qaraxa goobta uu ka dhacay oo ah mid aad u mashquul badan, isla markaasina dad fara badan oo shacab fayl ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa leenahay. Dadkii halkaas ku dhintay, ilaahay ha u naxariisto dadka dhaawaca ah, iminka isbitaalada ka buuxana ilaahay ha u boogadhayo, ayaan leenahay. Warar kale oo xasaasi ayaa soo socda, warar kala duwan ayaa la sheegayaa inay iminka booqdeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif, isla markaasina dowladda aad u cambaareeyay, garbaashay, aadna u garbaashay. Si kastaba ahaatee, qodobadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh.